السلام الله عليكم ورحمته وبركاته عاد كسر واتن صاحب بيال برامج كني جاركها وحان سيدين كرا لقلنينا انت دبات كاين صور دافني علاد فرسما اوذيد انان برامج كان وصو باهين وامارك ليا برامج كي هادي نوغو براتين وانا كاقهد ليني سياسيين تصمالي بانتودة او دلتاي جبلان تاريخ دو دقاركه سياسي كاساسا ما انتو سياسة دو كود حليه هاي يوح يباو كقابيه والحاها ايكو كالدوينيهين اما واح خبتكه شخصي وليب او قاركه ولي ما ينان او قدو قرين قيبه عثمان يا عباس لكن سوا اي صوص عدان بلسسي طوص وحان وقا دمان دونا حلبان شنبرا شنبرا يدين حوغن ايا لوهيستي للاي عين ايو كلاو كلمي بلشديسا قارهان دل كاكسو جيدا جبلان او اسيغ مركاسي واح بادان او غبتين سلامركان انده وفري حاسي اهاتي حلبان نور شنبرا ايا مركي سياسة دا جبلان عاتد اسكاه او حلقا سيكورو كعيسي ايا انده فرقو دا ومد سومالي بانتو دا حالك حتادتك سياسة دا سومالي بانتو دا فلانقيا اي شغن ان عثمان حسين واسيك حتان نينكي كوسو انده فري اها حلبان عباسنا نينكي كودغي اها ما داما نينكن واها نين قرب جوغا او باسبور امريكان وطي حلقا سنا وقتقا سنا waxay ahayd xilligii Soomaaliya dawladda ay ka soo kabanaysay burburka maxay yeleey dad oo farabadan ayaa markaasii ka indha furteen balse taasi ayadoo ay jirto ayaa hadana ninkaasi meesha siyaasadiisa waxa soo dhaxgalay in Uusmaan Xuseen siyaasada si kadiisa ku soo dhaxgalo ayadoo labadooda loolankooda horay hal aha ama hal mabda aha ayaa waxay ku kala aragtii duunayeen qodobada qaarkii kolki siyaasiga xilliban Shanbara jagada wasiirnimada laga qaaday halka wasiirnimadiisa Uusmaan Xuseen oo dhowr jeer booqasho ku tagay magaalada Kismaayo oo uu hirgashay inuu maamulkaasi helo balse wali taariikhda Uusmaan way ino dhiman tahay qaabkii isaga uu ku soo galay iyo waliba sidii kaalinta uu geystay wali waxaan ku guday jirnaa qaybtii xilliban Shanbara todobaadyada soo aadana waan ka gudbi doonaa oo waxaan u gudbi doonaa dhinacyada kale hagaag waxa hirgalay in xilliban Shanbara isaga la kulma qaar ka mid ah qurbo joogta booqasho uu ku tagay America waxaana ka mid ahaa Muqtar America wariye muudka iyo waliba nin lagu magacaabo Qadare si ay u soo ogaadaan baahida dhabta ah ee ummada Soomaali bantuuda ee Jubaland ay ku sugan yihiin waqtigaas lagu ma ogeyn wax media ama warbaahina in wax la mid ah dhanba in banaanka loo soo saaro ayaa waxa hirgashay in xilliban Shanbara dadkaasi kula kulmay isagoo kali ahaa xilliban balse wasiirnimadii laga qaaday waxayna ahayd sanadii 2016kii marka xilliban Nuur ayaa waxa uu fursad u helay markii doorashadii 2016kii la qabtay in isaga hanto amaba uu helo ololaha xoogan oo ku qotomay in uu noqdo xilliban dawladda federaalka Soomaaliya ah ummada Soomaali bantuuda kuwa jubooyinka oo markaas siyaasadooda aad isaga hooseysay ayaa u doortay xilliban Nuur Shanbara xilliban ku matali doona baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inkastoo qaarkood kuwa qurbaha ay dhaleeceen xoogan u soo jeediyeen xilliban Nuur Shanbara isagoo maamulka Jubaland halkaas u xubin laga siiyay ka soo horjeedeen haddana hal wasiir la siiyay labadaba isaga ayaa qaatay haddana federaalka ayuu u gudbay bulshada ayaa laba garab u kala dhacday kuwa qaarkood arrinka waa ay soo dhaweeyeen dadka qaarkiina waa ay diidanayeen maxaa yeelay mar walba waxa ay la loolamayeen inuu isaga noqdo jagada xilibaanimo markaasina uu ku loolamayo jago ka sii sarreeyso inuu isaga qaato maadaama dadkan qurbaha ah isaga ay dirsadeen in dawladda Soomaaliya uu kaalin xoog leh ama xisbi gaar ah oo iyagu ololeeyo uu noqdo balse waa ay ku guuldareysteen in xilliban Nuur Shanbara uu fuliyo balamihii uu Ameerika kula soo galay dhalinyarada ka soo jeeda Soomaali bantuuda ee ahayd in si weyn ugu doodo xuquuqda bulshooyinka qowmiyadda Soomaali bantuuda gaar ahaan jubooyinka maadaama xilalka ay halkaas ka helayeen ay ahaayeen kuwa kooban islamarkaana keliya halka kursi isagana uu ku matalayay balse sidii laga filayay wax badan ayuu iska bedelay xilliban Shanbara waqtigiisii haba noqotay xilliban Nuur Shanbara ayaa markaasi u hirgashay inay isaga xilki ka qayb qaato oo sidii doorashada xilibanada federaalka ka mid noqdo halka markaasi labada boos isagu uu ka helay Jubaland isla markaana ay booska uga bixin
واسده هاد حلبان عباس شاكادا سيهيستو او كلا او حلبان عباس او فدرال نقضي اساقو حلبان كاه جبلان هادانا اها وزيركا كلوميسيقا ايا قيرات كاه بدا امام القبريت كا جبلان ولين عرين كاسيه ميلنا آنو سارين مدن الله هاد الهيي داوضي القيبتا افراد ايان براميش كاه ايدن كوكو سو قدبين دونا حقو بدان ايان ايدن كوكو سو قدبين دونا انتا ادلاسو عون ايسان براميش كان haddii la yidhaahmaad ka adina la soo gaartay sharaf ay ino tahay waxaan si gaar ah kaaga codsanaynaa inaad follow saarto page-kan la gareysan muqaalkan la wadaagto saaxiibadaada dhamaan waxay naga saacidaysaa inaan gaarno mid ka mid ah yoolalkeena mahadsanidin.